iyadoo ay ahayd maalintii shishanaad ee uu tartanka ololaha doorashada u lahaa xisbiga mucaaridka ee wadani ayaa waxa uu xisbigaasi ku bedelay kharashaadkii uu ku gali jiray ololaha doorashada inuu ku caawiyo dadka danyarta ee ku nool gudaha Soomaaliland. Xisbigani waxa uu maanta deeqa biyaa gaadhsiiyey barakacayaasha ku nool caasimadda Hargeysa, Naasa Hablood, magaalada Ugaaso iyo weliba magaalada Jimcaale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Saaq Sacad Muuse oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga wadani. Waxaanu yidhi xisbiga wadani waxa uu degmada gacan libaax ugu deeqay 25 booydood oo ugu tala galay dadka masaakiinta ee ku nool degmada sida Istanbul, Barakaca Cable-ka. Marka waxaanu dadweynaha maanta ay ugu deeqayaan biyahaasi in dadka masaakiinta degmada gacan libaax min ilaa 150 ilaa magaalada Ugaaso la gaarsiiyo. Sidaasi ayaanu maanta annagu ololihii kaga qayb qaadanay, annagu dadkayaga u naxayna una samafalayna kana joojinay sameecadihii iyo idaacadihii dhaadheera, iyadoo aanu meelaha qaarkood uga shidnay muxaadaro oo aan ku bedelay nidaamkaygii hore muxaadaro inay dadku dhegaystaan. Gudida booydaha waxaanu ka gudoonay 25 booydood oo loogu deeqay degmada gacan libaax. Dhankooda waxaa ka mahadnaqay deeqdani biyaa ee uu soo gaarsiiyey xisbiga mucaaridka ee wadani dadkii danyarta ahaa ee ku noolaa goobahani kala duwan, waxayna yidhaahdeen annagana biyaa naga dhargiseen, raashinkiina waana siinaysaan, ilaahay wax khayr qaba haynu ku bedelo walaalo, doorashadana ilaahay wax khayr qaba haynu ka dhigo, dee si wanaagsan lahay xisbiga wadani ilaahay wax khayr qaba walaalo ha siiyo. Dagacan iyo waxaan ku cudud baan walaalnagu inu ku soo dhaweynayna dadkiinni baanu nahay, waxaan ku dalkiinni baanu nahay, dee waxaan ku bushaariya bilkhayr baananku inu ku soo dhaweynaa walaalo. Xisbiga mucaaridka ee wadani ayaa deeqo kala duwan oo isugu jira xoolo nool iyo caana gaadhsiiyey cisbitaalka Dhimirka, cisbitaalka TB-da, xarunta agoomaha ee caasimadda Hargeysa iyo weliba xarunta dhalinta. Ugu horreyntiina halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii xisbiga wadani, waxayna yidhaahdeen maanta oo ah maalintayadii shanaad ee ololaha sidaan horeba u sheegnay u qorshaysnayd inaannu ka geysano gacan dadyooga tabaaleysan ee samafalka ama samafalkana waa xaruntii agoomaha. Waxaan ku wareejinayaa xarunta agoomaha Hargeysa ee mas-uulkeeda iyo maamulkeeda 10 neef oo ariya oo aan ugu talagalay inay maalintaasi qada sharaf u ahaato oo ay ku qadeeyaan. Naqayaa xisbiga wadani oo maanta xarunta agoomaha Hargeysa ku caawiyey 10 neef oo ariya. Ma aha tani tii koowaad, maalin dhaweed oo kasii horreysay gudoomiyaha laftiisa ayaa waxa uu noo keenaysna 9 neef oo ariya. Xisbigu aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa xarunta agoomaha Hargeysa. Waxariin Maxamed Kosaar, Star TV, Hargeysa.